degmada wada jira gobolka banaadir waxaa lagu soo gabagabeeyay barnaamijkii bulsho bilow oo eelaamiyay duqa caasimada muqdishohana gudoomiyaha gobolka banaadir qaybtiisii koowaad waxaana ku sugnaa madashan mas-uuliyiin kala gedisan oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka gudoomiyaasha degmooyinka qaarkood shacabka ku dhaqan degmada dharkeenley degmada kaxda degmada daynil iyo degmadaasi wadajir halkaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo madadaalo ah intaasi kadib waxaa la gudagalay munaasabadda iyadoona shacabka ay ku sugnaa halkaasi ay su-aalo weydiinayeen gudoomiyaha gobolka banaadir degmooyinkan laga soo bilaabo buudaxuubay noo dhisantaa jidadkeedu wixii ka dambeeya laakiin jid ma hayno marka gudoomiye waxaan jeclaan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu dhiso maamulada waaxaha iyo ballaarinta degmada mar kasta waxaan maaragtay codsannaa in waddo noola dhiso waddadan weynta wadnaha ahoo ka tagta hadda kuliyada ka tagto degmada tagta ilaa iyo tagta haddee la huran dhoobeyda ayaan codsannay in noola dhiso mar kasta waxaan waa laydi dhisayaa waxna noolama dhiso gudoomiye maxaa cawad agta kaa taalla eeddaas oo xuuraankaas degmada daynilaa inaad wax ka qabato agtay kaa taalla heerka gabagabada ama ku jirtaa maqaamka caasimada uu lahaa dastuurka ma ku cadyahay haddii uusan ku caddaynse goormo ayaa maqaamka caasimada la caddayn doonaa dhankiisa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho waxa uu ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey waxaana uu sheegay in ay ku raad joogaan ayna dardargelinayaan qaabkii loo heli lahaa maqaamka magaalada caasimada ee muqdisho waxaan ugu tegay xafiiska iskuday maamulkii iga horreeyey uu bilaabay oo ah in waddadaas laamigaas la dhiso qorshahoodu wuxuu ahaa korontada ilaa isgoyska xoosh meesha la yidhah shaqo fiicana ka socota shaqadaasna waa dhammaystiraynaa innaga oo ah maamulka gobolka banaadir iyo bulshada reeddaynayle iyo hay-adda niis ayaana iska kaashanaysa meel fiicanuuna marayaa waana dhammaystiraynaa haddii aan laydmo maqaamka caasimadda ama ha ahaato doorashooyinka golayaasha deegaanka ama degmooyinka in laga soo doorto madaxdooda ama ha ahaato matalaadda golayaasha siyaasadeed sida golaha baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare dhammaan aragtiyadaas ayaad soo jeedin doontiin haddii aan la idmo waxaa la gudagalay khudbadaha munaasabadda waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyay gudoomiyaha degmada wadajir cabdiraxmaan maxamed cali isagoona sheegay in barnaamijkan uu muhiim u yahay dhammaan bulshoweynta ku dhaqan magaalada caasimada gudoomiyaha gobolka banaadir ana duqa magaalada muqdisho inuu waqti saacaddan ah oo bulshadiisi soo dhex fadhiisto ee yidhaaho iweydiiya waxa aad tabanaysiin waa ku faraxsanaa su-aalaha wanaagsan ee la weydiiyey inkastoo in badan ay su-aalo ku jireen ay u aamuseen meesha ay u baahnaayeen inuu duqa magaalada u socdo oo ah waxqabad ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay duqa caasimada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed filish mar uu hadlaya ayuu soo hadal qaaday in dhowaan degmooyinka gobolka banaadir 17 ay ka bilaabi doonaan barnaamij kale oo faa'iido u leh shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi barnaamijkan hadda bulsho bile waxaan ku gebagabaynaynaa caawa intaanan ku gebagabaynaynaa barnaamijkan waa qaybtiisii koowaad oo tijaabada ahayd oo dhowrka degmo loo qabanayay waxaa ku xigi doona mid kale oo magaciisa la imaan doona oo degmo ah kaas ayaan isagana qaban doonaa
aan idinkala soo qaybgeli doonaa. Waxaa imaan doona madaxda gobolka Banaadir oo dhan. Waxaa la bixiyay hadiyado loogu talagalay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale hadiyado kale ee markaas la siinayay dhalinyarada isboortiga degmada Wadajir iyadoona halkaas degmada lagu soo gabagabeeyay finaalka tartanka kubada cagta ee waaxyaha degmada Wadajir oo kamida 17 degmo ee gobolka Banaadir. Fadumo Cabdi Qadir warbaahinta Shabeelle Muqdisho.